kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sarku meel ka furo daawo wararka ugu dambeeyay waa duhurnimo jimca ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xasan sheekh maxamuud oo jeediyay digniin la xiriirta golaha wasiirada cusub isla markaasina canaan culus dhagta ugu shubay ra'iisul wasaaraha cusub master roble oo la filayo inuu soo dhiso wasiiradiisa cusub madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta magacaabis la'aanta xukuumadda federaalka ee laga sugayo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble isla markaasina oo waqtigiisa sii meermeerinayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo wareysi xasaasiya siiyey t v ga sab ayaa sheegay in xukuumadda ra'iisul wasaare roble aysan hannaanka doorashooyin waxna ku kordhin karin waxna ka dhimi karin balse ay muhiim tahay taas oo ula jeedo ra'iisul wasaare roble iyo xubnaha oo soo dhisayo in aysan heshiiskii lagu heshiiyey ay halkaasina waxna ka bedeli karin haddii ay ka bedelaanne halkaasi mas-uuliyadda u qaadi doono ra'iisul wasaare cusub waxa uu sheegay in doorka ugu aadan wasiirada cusub uu yahay oo keliya fududeyn haddii wax la qaldo wax badan waa la hallayn karaa laakiin doorka hadda u furan xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo waa inay fududeeyaan dhismaha wasaaradaha ay khusaydo hawshaani si ay uga shaqeeyaan sidii ay doorasho u dhici lahayd ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo isdul taagay howlaha muhiimka ahi ee looga baahan yahay xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo ra'iisul wasaare roble ayaa yidhi in la dhiso xukuumad cusub waa sax balse wasaaradda qaarkood oo shaqo ku leh hawsha socoto dhismahooda waa in la fududeeyo si doorasho dhib la'aan ah ay ugu dhacdo dalka oo dadka xasaasiyaadkooda loo ilaaliyo amniga loo sugo dhaqaalaha ku baxayana loo fududeyn lahaa laakiin heshiiska doorashadu waa mid siyaasadeed oo la shaaciyey isla markaasina meel yaalla aan waxba laga bedeli karin xukuumadda lasoo dhisaya iyo ra'iisul wasaare ogaada marnaba wax kama bedeli kartaan wixii lagu heshiiyey waxa uu sheegay in ka mucaarad ahaan ay mar hore u diyaar garoobeen doorashada dalka isla markaasina ayba jeclaan lahaayeen in waqtigii loo qabtay ka hor la qabto markii la eego mucaaradka diyaar garowga amniga 4 sano ee lasoo dhaafay wax kalaba kama aanan shaqaynin ayuu yidhi waxaan u diyaar garownay doorasho weyn oo qof iyo cod ahay inay dalka ka dhacdo balse haddii loo noqday tii 2016-kii aan hore usoo qabtay oo kale waaba ka fudud tahay taan filaynay inay dhici doonto marka wararka dhahayo mucaaradka diyaar uma ahan doorasho waxba kama jiraan ayuu yidhi madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo yidhi doorashada diyaar ayaa u nahayn islamarkaasina waa in aan soomaaliya la wareegna dhinaca kale cali cabdulaahi cosoble madaxweynihii hore hirshabeelle oo baraha bulshada kusoo qoray qoraal xiisad culus ka abuuray hirshabeelle isla markaasina ku baaqay waxa jowhar ka socda oo kale waa in laga sameeyaa beledweyne madaxweynihii hore hirshabeelle cali cabdulaahi cosoble ayaa bulshada reer hiiraan ugu baaqay inay dhistaan maamul u gaar ahi oo ay ku gorgortamaan kadib qoraal uu kusoo qoray bartiisa gaarka facebooka mas-uulkani siyaasadeed wuxuu ku baaqay in beledweyne laga bilaabo howlaha ka socda magaalada jowhar wuxuuna si gaar ahi ula hadlay beesha xawaadle uu ku dhiirageliyey inay ka hortagaan waxa uu ugu yeeray fowdada wuxuu aaminsan yahay in dowladda federaalka urur goboleedka igad iyo midowda afrika ay soo fargelin doonaan xaaladda marka ay qaataan go'aan ku aadan inay iskood wax u qabtaan waxa uu soo qoray sida tan waxaan ku talinayaa hawsha jowhar ka socoto mid la mid ahi in beledweyne laga bilaabo baarlamaanka hirshabeelle ha la xulo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisana ha la doorto beledweyne ha ku shaqeeyaan ayuu yidhi xaq baad u leedihiin cid idinka hor istaagi kartaahi ma jirto intaa markaad samaysaan ayay dowladda federaalka soomaaliya igad midowda afrika iyo bulshada caalamka idin dhagaysan doonaan abgaal reer beledweyne ahay waa idinla joogaan ee ka dhiga madaxweyne ku-xigeen beelaha kalena dhammaantood waa reer hiiraan xawaadlow ogaada waa la idin riixriixayaa si la idin tijaabiyo ha ku dhicinaha imtixaanka qaniiyo qaniiyaa kaa fujisa ayuu yidhi fowdana waa laga hortagaa ee lama sugo ma jeclayn inaan sidaani ku taliyo balse waxaa ii muuqato talo kale oo idin furan inaysan jirin dhisidda hirshabeelle la mid ahi midday ay reer jowhar dhisanayaan ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee taas oo ula jooday inay fowdo ka socoto jowhar fila soomaaliyana gadaal ay ka riixayso malaayiin iyo malaayiin doolarna ay ku bixinayso si halkaasi danaheeda ugu raadsato dhinaca kale dowladda oo sheegtay in dagaal lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka al-shabaab dowladda soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal ciidamada iyo xubno ka tirsan ururka al-shabaab ku dhex maray deegaanada bulaalow oo ku yaalla inta u dhexaysa afgooya iyo walnaweyn saraakiil ka tirsan ciidamada xukumaandooska ee danab oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen madaxii howlgelinta al-shabaab ee shabeellada dhexe iyo 50 xubnood oo la socday saraakiisha danab ayaa sargaalka la dilay waxa ay magaciisa ku sheegeen cismaanciil fiidow oo al-shabaab u qaabilsanaa howlgelinta gobolka shabeellada dhexe dagaalka ka dhacay deegaanada bulaalow oo hoostaga degmada afgooya ee gobolka shabeellada hoose ayaa yimid kadib markii al-shabaab ay waddada u galeen gaadiid ay wateen ciidamada dowlada
dowladda waxaana ala shabaab ay sheegteen in ay weerarkaasi ku dileen 22 askari sida warbixinta u sheegeen. Xog xasaasi ah iyo kashifaad Fahad Yaasin oo dalka Iran ku sugan hubna loo ballanqaaday isla markaasina hub kala soo degi doona magaalada Muqdisho si dhuumashana halkaasi ku joogo. 2 sano ka hor magaalada Muqdisho waxaa laga daadgureeyay dhalinyaro badan waxaana loo qaaday dalka Eritrea halkaasi oo tobar uga socday 2 sano ee lasoo dhaafay walow ay dowladda beenisay in askar loogu tababarayo Asmara. Dhalinyaradan oo xitaa loo diiday inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ayaa loo tababaray qaabka duwan kuwii ciidamadii horey loogu tababari jiray dowladda Soomaaliya iyadoo ciidankani la baray kaliya madaxweynaha talada haya loogu ilaaliyo sidii loogu ilaalin lahaa kursiga uu awood isticmaalaan isla markaasina kaliya filla Soomaaliya loogu talagalay. Dhanka kale taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa ku sugan dalkaasi Iran isagoo halkaasi ka soo qaadi doona hubkii loo qaybin lahaa ciidamada ku sugan dalka Eritrea kadibna dhammaantood Muqdisho la wada keeno. Askartan oo loo badinayo inay dhowaan soo gaari doonaan magaalada Muqdisho ayaa loogu talagalay in lagu caburiyo dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sida wararka hore loogu tabiyey, 5,000 oo ciidamada Eritrea lagu tababaraya ayaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho. Qoraantii sanadkani ayaa warbaahinta qaarkood hore u tabisay in ciidamada loo tababaray sidii u ilaalin lahaayeen doorashada dalka ka dhicayso. Ciidamadan loo tababaray qaab cusub ayaa la doonayaa in lagu beddelo dhammaan ciidamada ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa madaxtooyada ilaaliya. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in musharaxiinta la go'doomiyo loo diido la kulanka dadka si aysan u helin fursad ay ku ololeeyaan ilaa laga gaarayo maalinta doorashada. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamadani qayb ka mid ahi loo gudbin doono gobollada dalka si iyana loogu hor istaago musharaxiinta aan dowladda taageersanayn ee xildhibaan doonka ahi, isla markaasina halkaasi ayaga go'doon lagu geliyo. Ugu dambeyntii, madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa dhowaan safar ku tagay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Safarkaasi oon horey wax war ahi looga haynin ayaa hadda la ogaaday inay qusaysay arrinta ciidamada dhowaan ku soo wajahan magaalada Muqdisho, mana jirto war arrintaani ku saabsan oo filla Soomaaliya ku beenisay. Si kastaba ha ahaatee, Fahad Yaasin ayaa halkaasi u jooga sidii hub casri ugu soo qaadan lahaa maadaama Iran iyo Qatar ay xiriir weyn leeyihiin. Fahad Yaasin oo u shaqeeya dowladda Qatar, sidaasina hubka casriga ahi loo gacan gelin doono dhalinyarada lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea, isla markaasina doorashada ilaalin doono. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa iminka waxaa ku buraarigu doono mucaaradka ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble oo dhagax dhigay xarunta gurmadka qaranka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dhagax dhigay xarunta gurmadka qaranka oo loogu talagalay in ay daboosho xaaladda degdega ah ee ay keenaan noocyada kala duwan ee masiibooyinka. Xarunta gurmadka degdega ah ayaa noqon doonta mid isku xirta dhammaan hay-adaha gurmadka dalka oo dhan, waxayna ururin doontaa macluumaadka halista soo socdo lana wadaagi doonto dhinacyada ay khusayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in markii uu booqday qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho, arkayna casharadii laga bartay qaraxii ka dhacay isgooyska Soobe iyo dhacdooyin kale oo dalka soo maray ay lama maarmaan noqotay dardargelinta dhismaha xarunta oo laamo ku yeelanaysa caasimadda dowlad goboleedyada. Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa u mahadceliyey dowladda Sweden iyo Bankiga Adduunka oo maalgeliyey dhismaha xarunta oo lagu soo gabagabayn doono muddo gaaban. Si kastaba ha ahaatee, xaruntani ayaa horay waxaa u dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Warbaahinta qaar ayaa arrintani ku sheegtay mid fadeexad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wafdi oo hogaaminaya qoorqoor oo gaari gurceel, madaxweynaha maamulka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari oo qoorqoor iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maamulka iyo shacabka degmadaas ayaa si weyn u soo dhaweeyay madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada Gurceel. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfuray jaamacad cusub oo laga hirgeliyay magaalada Gurceel. Madaxweynaha oo xariga ka jaray jaamacadda Caynul Hayaat ayaa sheegay inay muhiimad weyn u leedahay horumarinta tacliinta sare ee galmudug. Safarka madaxweynaha waxaa ku weheliyay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda galmudug iyo mas-uuliyiin kale.